وزير كوينكا وسرد الماليه ده وزير كوينكا وسرد بطرولكا ان دكتور حسين علي احمد وخبير الصومالي ده كانت تسمى وسرد بطرولكا صحافه دمانتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان ما انت وحن جونا وسرد بطرولكا تاسو ان اني مدي شغلتكي سعودي مالمهان وهدي جوانكي قوله وسرده وشر قدومنا وزاره وهي وسرده اني شغوينكي مالديد اي كلا شغل وسرد مالديد ان شغلتنا اي وسرد مالديد اي فلوس ayaan onna manta adi adi umasiin wasaarada in batroolku oo soo dhona soo dhawaysay kadib teamka uu hoggaaminayo wasiirka hoggaanka in shaqadina hadda saacad ay u bilaawday processka uu nabna waa dhamaystiray adi umasiin yihiin in shaqada wasaarada maaliyadana waa programki iyo systemki la dejiyay ee FMS ka hayay inay ku shaqeyso kan dhaqan galo dhamaan wasaarada iyo dhamaan ilaha dhaqaalaha ay ka soo xorodaan oo dakhli uu ka soo xorodo muhiimadda intaas ayaday. Maantana waxaan joognaa wasaaradda batroolka aad iyo aad uma siiyeen wasiirka iyo wasiirkoonka agaasimo guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda batroolku aad iyo aad inoo soo dhaweeyeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda agaasimaha canshuuraha bariga iyo dhammaan wasaaradda batroolka tiimka nagala joogo iyo tiimka la socday wasiir ku-xigeenka waxaan ku soo dhaweynay halkan wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaga oo ku guda jiro hawshoodii ahayd la soo wareegidda nidaamka maaliyadda oo qayb ka ah barnaamijka geeddi-socodka deyn cafinta Soomaaliya iyo kor u qaadidda dhaqaalaha. Waxaan kala shaqeynay barnaamijyadii ay u baahnaayeen oo dhan. Wasiirka wasiir ku-xigeenka aad iyo aad ay u fariisiyeen hawshii ay u socdeen. Waxaan ballan qaadaynaa in aan la shaqeyno tiimamka imaaday iyo sistamka nabadgelyadiisa iyo hubinta sida ay rabto inay u aruuriso dhaqaalaha ka wasaarad ahaan diyaar baan nahay. Wasiir ku-xigeen Excellency, aad baad u mahadsan tahay in aan maanta halkan aad nagu soo booqataan. Taas ballanqaad weeye ammaanka sistamka iyo shaqada tiimka aad noo keenteen inaan garab istaagno hubinno shaqadooda. Idinkana maanta keliya aysan idinka ahaanin, madaxdiinna aad nagu soo kormeertaan sidii shaqadu u socoto aad aragtaan. Waa mahadsantaa. Bismillaah raxmaan raxiim. Wasiir, aad aan idinkugu mahadinaynaa ka wasaaradda batroolka in aad si qurux badan noo soo dhaweyseen maanta anaga iyo tiimka ila socday. Runtii waxaa farxad ii ahayd weliba si gaar ah markaan idinku dhex arkay Xuseen Cali Axmed oo ah khabiir arrimahan batroolka ah iyo ka shaqeynteeda. Waxay ahayd arrin weyn, runtii waana laga faa'iidaysan karaa. Marka ujeeddadii adaaba noo sheegay farxa ogolihii ka tirsan, waxaynu daba taagnayn ayaamahan oo dhan in dakhliga dowladda hal meel lagu soo xoreeyo, wasaaradda maaliyadda lagu soo wareejiyo si toosana hal meel lagu xareeyo oo ah bankiga dhexe. Sidaad ka warhaysayba go-aankii golaha wasiirada oo ahaa arrintaas wareejinteeda inaad maanta halkan aan isugu nimid, sistemkii waa keennay, khubaradii fulin lahayd waa keennay, agaasimihii dakhligaas qaabilsanana waa kana garab taagan. Isla maantadan in la xiro sistemkaas ayaanu jecel lahay, berrina ay bilaabato in wixii dakhli ah ay dowladda aada u qaadi jirteen sistemkaas la mariyo. Dad u tababaranaanu keennay, waa sistemkii dowladda dhammaan kulligeed ay ku shaqeynaysay, ma aha wasaarad u gaara, ma aha wasaaradda maaliyadda ku shaqeyso, wasaarad kasta oo ka tirsan wasaaradaha sidaasay ugu shaqeynayaan. Runtii waxaan u aragnaa nagu guul weyn inay tahay, oo hadda kadib ayna jiri doonin wixii dadku ay barteen ama ku hadaaqaan baa musuq maasuq iyo lacag baa la qaatay iyo
شغالة على لوش للسيئة وحاينا ماشا وكبح هذا توتالي معايا العقدة اللي قادة هنا هو اللي يقان السيستم بان الوقع هذا هيا وقف العقدة عدان قعنت صارة هيا مجرو وزارة ها هاتو أما وزارة دينة وهات شغالة هنا ها هذا أما شغالة وزارة ده بترول كبات ستوس العقدة السوحة يقول عيسى خصنا ده دولة ده أو وزارة ده وعني لها بنك قاعد نحي هذا ركي دونتان إن اختيار لو سيدتك إن أي بنكية حوالده أي كشبان العقدات لكن سيماها إن حوالده سيقو إليهين أما وزارة المالية إليه ده ماها حسابات كاسو حيسكالة بنكية عنده ستوسا أي مركي بقوري جيان وحانا رسال الله يالي تدك إن لوغو فضو دهيو إن أسوغو ماشي ستاقن أما ماشي قدو والعقد كديو marka waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala arintaas inay hirgasho gaar ahaan waxaan il gaar ah ku haynaa meelaha hantida dawladda oo kireysan oo kirada laga qaado iyo meelaha canshuuraha laga qaado ayay wasaaradina aad daa loogu haya waxa kamida oo koow ka ah kaalimaha shidaalka dawladda leh dadba loo siiyay kira ahaan loo siiyay waxa laga rabaa wixii dawladdu ay lahayd kirada ay lahayd inay waqtigeeda ku bixiyaan ma daahi karto haday daahdo waxa ka imaanaya ganaax waxa ka imaanaya istaaw qabash sidoo kale kaalimaha ayagana private ka ah waan ognahay la sameystay shatiyada idinka bixiya ee nimaan bixinin canshuurtana shati ma heli karo marka wasaaradu hawsheeda sideeda u qabanaysa laakiin sa wixii ku saabsan dhaqaale oo lacag xireen ah in system kaas lagu xareeyo dad loo tababaro meesha jira wasaaradu ayadu arki mayso laakiin waxa nasiib ah system kan uu yahay system daah furan oo qof walba Soomaali uu arki karo haduu yiraahdo hal la tuso dawladda maanta maxay qaaday wuxuu haddana dhinaca kale ka tusay dawladdu maanta maxay kharash gareysay waxaan u maleynaa hadda ka horna wasiirka arintaas inuu sheegay annagu waa ku celinaynaa ka wasaarad ahaan waa daah furan oo la arkayo lacag la qaaday meeshay gaartaad arkaysaa kharash baxana meeshii uu ka baxay marka aad ugu mahadsan tihiin sida aad noo soo dhaweyseen sida aad kalgacaylka iyo furfurnaanta noo soo dhaweyseen waxaanu jecelnaa wasaaradaha noo harayna تصالح إن هذه كقاطع أو ما هتسنتي